كل حسن النقل سهو سبت ما أدرك دقي لك بحرك غميق جهة للسؤول هيقا لك لك سبير كل إلا حسن النقل ليرت إذا إما رئيس عرفت إذا لا بلا أبا Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaan ahay darawal habeenkaasna gaari xamuula waday sigaarkaygana way daarna iga ma qasneen. Runaanta kambaniga oo shaqeeyana lacag fiican ima siiyaan. Saacadana waa sii dhaxaysay. Not so rough road ahead ayaa ku qorna oo laga wado wadada iska wanaagsan tahay. Haddaba gaarigan waxaan ku waday isbiirkii u dambeeyay. Waaware wadadan shilaa ka dhacay gaarigana dhinaca istaajiyay sababtoo ah aad baan u cabsanayay run ahaantii. Haddaba gaarigan matoorka biyo la'aan oo iga noqday. War saacadan ma la halaabaa gaariyo maxaa ka qaldan caaji biyaan soo qaatay si aan gaariga matoorka biyo ugu shubo. Ha wareega tag wareya barafkana maxaa ka galo u da'ay jaakadan wata madow ah gaariga gadaalan ka furay biyihii aan ku shubo matoorka. Waareneo gaari xamuul haddaa wadatidna dhibkaanuu leeyahy. Saacaddan way sii dhammaanaysay 9 oo habeenimay ahayd anigana baqdin ma dhacda. Dadaa meesha ka shanqaraayay tooshaa watay. Ha war caaj uu ii furmi la'ay habe. Meeshana waxay lahayd keemo waaweyn gaariga biyihii aan ku shubtay. Waxaa wa dareema oo shanqar qof soo socdo. Iyo qof igu hay war maan dhacyo gaariga weyn wato. Caawi ku dhammaata anigana waxaa islaa caawa ama lagugu casheeya. Sida u cabsanaay barafkan maxaa ka galo u da'ay. Aniga yaab waxaa isiri talo meesha maxaa ku keenay. Ha haddana shanqarta way sii badataba. Anigana waan naxsanaa waxa sameeyo agaran waay. Qofaa wuxuu igu yiri waryaahe meesha maxaa ka haysaa tooshkiina uu iga dhacay. Waxay ila tahay meeshaas qof inuu ku dhex jiro hoodkaas ama keemahaas. Waxaa jiro guri 200 kilomitir ii jiro. Saacaddan way sii dhacaysay gaarigaygana ma shaqeynin. Ha meelahan waxay ila tahay durwaayaal libaax wax walba inay ku jiraan sababtoo ah waa meel keema badan. Anigana cashada caawa guriga ama laga dhammaystaa xataa maraa isiri. Sidoo kale keemahan waxaa dhex maraaya dad. Aniga yaab kuwan vampire maya meesha maxay u dhex marmaraya. Ugu dambeyn gaarigiya biyaha ka buuxsaday. Meesha inaa ka carra waay si kale male. Gaarigiyan soo koray. Bis anigoo furaa ku rogi raba aashan qarda. Daaqadiya hoos u dejiyey waxaa maqlaya ninkan oo ku hayo waryamaan dhocyo way ku dhammaatay caawa. Anigana yaab war caawa xaggee ka bixi doontaa. Ha gaariga fog. بسم الله الرحمن الرحيم waxaad dareemayaa shanqar gaariga laygu soo qaraacay kan gaari gadaal muu ka haystaa acuudu bilaa isbiirka ku sii dara gaariga ha war ninka ma sheedaanba daaqada yareedaa ka fiiriyay waxaaba arkaba nin isoo daba socdaba xooguna u soo orday kan caawa hadduu i qaban lahaa waa igu casheen lahaa ha isbiirkii u dambeeyey gaaska gaarsiiyey meeshaasuna iga hara ninkii waana qiso xanuun badan oo dhacday. Waxaan jiraa 14 sano waxaana ahay hacker weyn. Waxaan jeclahay dad badan hantidooda inaa xaalufiyo khaasatan bangiyada waxyaalo badan ka dhaca waxaana la yiraahdaa indhaweyne.
markii dambe waxaan galay aalad la yiraahdo Explorer, waxaana ku jiray dad aad u tiro badan. Mid aan ka doortaa garan waayey, meeshaana waxaa jiro qaybo badan oo laga ganacsado. Waxay leedahay qayb lamaanaha ah, qayb waxay leedahay madaxweynaha, qayb oo security way badan yihiin. Anigana ugu dambeyn waxaan arkay qaybahan inay anfaceynin, waxaana go'aansaday inaan doorto qaybta tuugayaasha serial killer, kuwaas ay anfacayo. Waa galay ciwaanku aan akhriyay. Waa markii dambe jaranjarada soo fuulay, qolkooyadee soo galay, hooyadeena way jiiftay qurruf qurruf. Aniga yab, qaanadeeda furay, boorsadii soo xaday. Ha, iga tag dheh, hadda isticmaalaya kaarkaada, credit card oo ahaa lacag badanaa ku jirtay. Parent snitcher soo galay, waxaan ku dhuftay buy now, hadda iibso. Oo bahalka hadda iibsada caadi. Ugu dambeyn wax walbaa ku buuxiyey meesha looga baahan. Waxaa isiray ninkaa wax ka iibsatay ama tuug yahay, hooyada qalada ka gashay lacag badanaa ka xaday oo $5,000 ah. Sidoo kale website-kan ama uu yahay mid falsa ah. Su'aalo badanaa isweydiinayay. Arki dambe waxaan ku dhuftay publish. Boorsada hooyadeena waa celiyay ayadoo dareemin. Saacadaha ka soo wareegatay dhowr beri, wax jawaaba kama hay. Hooyadeena waxay tiri, war hedhe, warkaarkaygi $5,000 oo lacaga ka maqan, $5,000 ayaa iga xaday. War hedhe, waxaa uma baahniya kaarkiin xunka idin soo celinaa, lacagteyda u baahane. Ha, hooyadeena way qeylinaysay, imiina dareemin aniina aha qofka lacagta ka xaday. Hadda waxaa ka soo wareegatay muddo bil ah, wax jawaabna kama hayo. Aniga waxaa isiray, baalkan waa falsaba, lacagtaadina sidii aad ku weyday hooyadaana waa qiyaantay. Hadda maxaa xala anigoo isle? Ah, waxaa go'aansaday booliis inaa u waco. Anigoo meesha fadhiya waxaa dareemay albaabkii oo lagu soo qaraacay weliba xoog, aniga naxdin. Anigana waxaan ku yiri, yaa waaye, maxaa u baahantiin? Qoriga cricket lagu dheelaa watay inaa iska difaacaare wax walbo igu soo baxo. Ha, war hadda wax isku sheegaysaan soo gala. Guduhu soo galay markaasuu igu yiri, horta kore hoosuu ii fifiiriyey, wuxuu waaba cunug yare. Wariyaa, maadaa ka dalbatay ii sheeg parent niche en alaab? Haa, waa aniga. Oo maadigaa ninkay dhacay? Ro aniga kaala maandhaco kali jiri. Markaasaa cunugiyaa afka ka qabtay. Haah, wuu neefsanaya, wuxuu sameeyey garan waay, waana ninka weyn. Hadda waxaa sameeyey ninka gacanta ka qaniin. Waaw, wariyaa, dad qalata maata, maxaa noo qaniinaysaa? Anigana orod, war soco wariyaa, maxaa noo malaysaanaka? Anigoo sii ordaa hooyadee qayladeeda maqasha. Waa, haddana hooyadeena meeshii taagneed qaylay bilowda ayadana. Waryahay wiilkaygi sida inaa feeriyaan weyne, ma garanaysa miya inda weyne? Waryaa way igu goobanaysiin miya? Yaa, dad la'aan inaa ahe maa ii moodeen. Markii dambe wiilkan ninka qoruu ku dhufta. Warnacasiyo meel xunaa igu dhufatay, maxaa kaa qaldan? Waa u qalantaa, bugdhe, hooyadeena si xunay u dilaysa ninka. Wuu orday ugu dambeyn. Ninkaana wuxuu sameeyey bu guryo horu usoo dhacay, waa nin tuuga. Hooyadee maalinta waxay ka dambeysay runta u sheegay lacag inaa ka xaday, waana u soo celin doonaa. Asxaabey laga saara, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Alaabuur Soomaaliya dalku cusub tahay. Subscribe dhe gambaleelkana furo, aada u mahadsantiin. Ninkaana gaariga madow ku imaaday, gurigeenu soo hormari jiray maalin walbo. God.
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.